Guddida doorashada dalka Kenya ayaa ugu dambeyn maanta ku dhawaaqay natiijadii codadkii la dhiibtay 9kii bishan aynu ku jirno. Inkasta oo dhanka natiijada doorashadu ay u muuqatay mid aad la isugu dhow yahay, haddana ninka aftahanka ah William Ruto ayaa noqday madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Kenya. William Ruto waa 55 jir sanadkii 1966 ku dhashay Kamaguta, isagoo oo waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ku soo qaatay deegaankii xuduntiisu taalay. Ninkan ayaa ku soo koray nolol saboolnimo oo aad u adag, wuxuuna goobaha waxbarashada ku biiray isagoo aan xataa sidan kaba u xidho. Qoyskiisa oo sabool ahaa darteed, William Ruto wuxuu dariiqyada ku iibin jiray digaagga iyo waxyaabaha fudud ee la cuno si uu qayb uga noqdo halganka nololeed ee gurigooda. Waxa la sheegaa inuu ahaa arday aad u firfircoon, isla mar ahaantaana fahmo badan, isagoo oo kaalmaha hore ka geli jiray tartanada iyo tijaabooyinka aqooneed ee fasalkiisa. Dhammaadka 80meeyadii wuxuu ku biiray jaamacadda Nairobi, halkaasi oo uu ka diyaariyay shahaadada heerka koobaad ee dhirta iyo xayawaanka. William Ruto ayaa sidoo kale soo noqday macallin soo saaray arday aad u badan, iyada oo la tilmaamo inuu ahaa codkar si aftahannimo leh wax ugu gudbiya ardaydii uu waxbari jiray. Dhanka siyaasadda ayaa uu Ruto ku biiray sanadkii 1992, wakhtigaasi oo uu wax ka dhisay musharaxii Daniel Arap Moi, halka sanadkii 1997diina uu noqday xildhibaan laga soo doortay deegaanka Eldoret North. Sidoo kale wuxuu sanadkii 2002 noqday kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Sanadkii 2005 ayuu sidoo kale noqday xogayihii guud ee xisbiga Kenya African National Union KANU, halka sanadkii 2008diina loo magacaabay wasiirka beeraha. Waxaana sanadadii 2009kii William Ruto loo qabsaday eedo la xidhiidha inuu suuqyada madow ka iibiyey tan badan oo galley ah, iyadoo ugu dambeyntii uu noqday wasiirkii waxbarashada sanadkii 2010. Ninkan oo lagu tilmaamo mid mucjiso ah ayaa sanadkii 2013 noqday madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Booskan oo ah mid ugub ah ayaa noqday midkii kor u qaaday saamayntiisa iyo weliba magaciisa aadka loo bartay. Waa nin ku caanamaalay hal adayg iyo dhiiranaan xooga. Wuxuu aad ugu doodaa inuu yahay nin ku soo koray nolol aad u hoosaysa, isla mar ahaantaana soo maray hayaan aad u rafaad badan, isagoo oo si gaara u beerlaxowsada dadka danyarta ah oo dabcan ah kuwii siiyey codadka ugu badan ee uu ku soo baxay. Guusha William Ruto ayaa ka dhigan in markii koowaad uu Kenya shookaanta u qabtay nin ka yimid dhanka saboolka, iyada oo dalkani uu ahaa tan iyo sanadkii 1963 mid ay ku loolamaan dadka ka soo jeeda dabaqadaha sare iyo in dhaxal u heshay. Waxaa sidoo kale maanta guuldarro la carraabay ninkii sanadkan sida weyn u sii diyaariyey ee Raila Odinga, kaasi oo aanay isku cusbayn wejigabax kaga yimaada tartan uu u galay kursiga dalkaasi u sarreeya. Doorashada dalka Kenya ayaa ahayd mid si weyn indhaha ay ugu hayeen dunida, gaar ahaanna Soomaalida oo iyagu si weyn u daneeya arrimaha ka socda dalkaasi, maadaama bulshada dalkaasi ku nool ay qayb ahaan ay yihiin dad Soomaali ah, kuwaasi oo iyaga laftarkoodu leh matalaad siyaasadeed oo buuran.